adduunyadu qiimo badan ma leha, waa meel lagu gabooba adduunku. Gabooba yaalla afar cudur oo aakhira aan oolinba adduunka yaalla. Cudurka koowaadi waa gabow, adduunka waa lagu gaboobaa. Ninkii quruxda badnaa ee lixaadka lahaa, ee timihiisii gadh iyo madaxba madoobaayeen, ee indhihiisu fayda ahaayeen, ee u tallaabsanaya layaabka lahaa, mise waa gaboobo garhkii timihii waa caddaadeen, indhihii araggii waa soo guray, dhegihii waa cuslaadeen, hadalka kor igu qaad buu ku leeyahay. Nin ka itaal roonaa oo ka qurux badnaa ninkaas waxaa lagu leeyahy, weli lama arag. Ninkaas ku dhexdhacay aad moodid shay naqaska laga saarayo kale. Waxa badan markaa maanta ahdaafta waaweyn intay dadku ilaabaan, wax yaryaroo sakayna ku mashquulaan. Waxaa laga yaabaa inta saacadood aad ku bixisay iskuulka ayaad saaqidi, oo ka waran yowmul qiyaama haddaad saaqido, maalinta aan saaqidnimo ka weyni jirin. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay yaad ceeboobin, oo ka waran qiyaamaha marka reer nebi aadam oo dhan laysu keeno haddaad ceeboowdo. Yowma tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, reer nebi aadam ilaa aadam ilaa ka u dambeeya goobay taagan yihiin haddaad ceeboowdo. Waxaa laga yaabaa inaad sileeday noloshu way kugu adagtee fududee, oo ka waran maalinta konton kun oo sannadooda noloshaynu joogno dhan waa imisa? lixdan sano, toddobaatan sano, siddeetan sano. Ka waran maalin konton kun oo sannadooda haddaad cadaabanto, intaan janniya naarba laysla gaadhin. Haddii uu yidhahdo qofku tan unbaan aqaanaa, tii dambe ma aqaanee, qorshahayga way ka baxday, tan unbaan aqaanaa, hadduu yidhahdo waa majnuun, uu waalan yahay qofkaas, ilaa dabiibu u baahan yahay. Adduunyada isticmaal lama diidano, laakiin sideed u isticmaalaysaa? Sida ninka guriga la musqusha uu isticmaalo adduunyada, uu isticmaal qadra daruura adduunyada ka qaado. adduunku waa meel lagu gaajoodo, gaajaa taalla. Intaa waxaad maqlaysaa waxbaa dhammaaday, waxbaa go'ay, waxbaa intaa kale waxaysan. adduunku waa meel lagu bukoodo oo bugtaa taalla. Waxaa dhakhaatiirtu dabaqyo dhisatay, jaamacado looga soo baxay, kaadhi loo goosanayo, farmasiya loo furtay, way idinka arkay. Bugtaa taalla adduunka, adduunka geeri baa taalla. Noloshu inaanay rasmi ahayn garo geeri iyo gabow iyo gaajo iyo bugta meeshan taalla. yacni hadafka weyne hadduu lumo noloshan soka qiimo ma leh. shayaatiinul insi waaljinnina waxay isugu tageen inay hadafka weyn qariyaan oo ay kugu mashquuliyaan ahdaaf yaryaroo soke, waxbarasho iyo capacity building iyo halkan kabood iyo xoogsi iyo shaqaysi iyo wax yaryaroo soke oo marar badan aan hadafkaba wuxu qiimaynaynin. dhallinyaradan iyada waxa u sii dheer, qaar aan tannaba wax ka tarin baaba lagu sii mashquuliyey. hebel baa laadiya heblaaya kolayga ku riday kubad, oo hadduu ku rido maxaa kaa galay, maxaa ka soo baxaya? nin baa kubad laba birood dhex mariyey, maxay nolosha ku soo kordhisay? gool baa la dhaliyey, maxay nolosha ku soo kordhinaysaa? aakhirana wax kama tarto, adduunkana wax kama tarto. maxaa yeelay adduunyada nolosheedu ma dhammaystirno? haddaad shabaab tahay berri waad gaboobi, haddaad maanta caafimaad qabta berri waad bukooni, haddaad maanta qani tahay berri waad faqiiroobi, haddaad maanta murugsan tahay berri waad, haddaad maanta faraxsan tahay berri waad murugooni, haddaad maanta shabaab tahayna berri waad gaboobi, haddaad maanta nooshahayna berri waa dhiman. adduunyadu ma dhammaystirmayso. low kaana liibni aadama waadiya min dahab axaba an yakuuna lahu waadiyaan, ini aadan haddii la siiyo tog dahab oo socda buu nebigu yidhi, ku labaad buu jeclaan buu yidhi, haddii ku labaad la siiyana ku saddexaad buu jeclaan buu yidhi, ini aadan afkiisa wax kale ma buuxiyaane qabriga marka la geliya ciidda lagu guro buu dhargaa buu rasuulku yidhi. markuu qofku jannada galo ogeysiis baa la siinaya, ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, ahlushanna waxaad leedihiin inaad caafimaad ku noolaataan weligiin xanuunsan maysaan. dhakhtar lagama yaqaano, lambar la goosta iyo kaadh iyo farmasiye iyo adduunka ugu dambaysa dhakhaatiirta aakhira shaqo kuma laha. adduunka waxay goosanayaa goostan, laakiin aakhira ditoriya dhakhtar iyo waxaa lagama yaqaano jannada dhexdeeda. ina lakum an tashibuu falaa taharamuu abadan, waxaad leedihiin dhallinyaranimo inaad ku noolaataan oo idinnaan weligiin gaboobin. awowgaagii tobnaad iyo adigu isku fil baa tihiin, bal cajaa'ibkaa eeg, bal meeshaas eeg. awowgaagii tobnaad oo iminka haddii lagu abtirso hebel oo hebel oo hebel oo hebel aad leedahay, awowgaagii tobnaad iyo adigu saddex iyo soddon jir baa tihiin, isku fil baa tihiin, waa awowgaagii tobnaad. meeshan aan laysba soo gaadhaynba. ina lakum an tancamuu falaa tabasuu abadan, waxaad leedihiin nimco inaad ku noolaataan weligiin dhibaato arki maysaan.
الدنيا مروا جو مروا ضير مروا دراع مروا شيلال واسكار كيسا انت وقف مداد ما انت وحيتوت بري وح ما هيست خير يا حاسد دو تشرو بيه وامردين بالغورم يا وجوئين راشين كي وادم ماذي سليد وادم مات بيل كي واجوئي ما لها من نفاذ رزقة شنادا يا الله وحنا ما نيا ما هو يكو أفتقانا شنادو ما قاعد استراه ذو وما أنت ملها حقو عنا حقا تفاحين أدعنتو لأن دردرون يسابك هو إيمان إسا واتنا وكو أفتقانا اسكه الهرون وي هويحي كلا أديك هنا إخيار بلقو سمية ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا ولكن ما يشاء شو قروح ده هذا ضرقته لول سا ما شاء الله غفر لي بعد مدابة إلى هاي ليش معنا هاي شوي دي تلي مركور محين ون الله دلني يروح حاجة كصعطة نلا شادو حاجة كصعطة جامعة بان كبحي شهادة بان قاطة شق في عم بان هلاي وروى تجي سايو وحاصر دمي وام معلمه وحاصر دمي كم لبستم عدد السنين بالجويدين دونا لبثنا يوما أو بعض يوم فسأل العادين بكو حيته مالين أما مالين بركيت نال الشيار دم واحد كلا نقن مالين أما مالين بركيت آخر ومال أن لقو دمان غيري ما جرتو إن لكم أن تحيوا فلا تموتوا أبدا وحال لذي إن النولاتان وليقين مردمان إيسا ماشا ساقفك مؤمن كأه وحفهمي هالكاسوين أشاقي صلى الله أهل الجنة وبرسولك يري مركي الجنة ذا قلام أفر شيء بالله بشارين يا وعلى رنا يا أهل الجنة ما أنت اللي قبل أبا واحد ليه النلل أدي مشد دم بلهين الشباب نمو أن قبوا دم بلهين نعمد أن دبات دم بلهين عافمات أن حنون دم بلهين بالورنا يا كلمة دي دو مركا وحيكو قوبان تاي نلل الشيول كيدو يويدن كغلدمين إلهي وحن كبر يا سبحانه وتعالى ينوين ودسوه إنه نقصه الطريقة حقه إنه نقبت بادي عذاب كيس إنه نقصه جدك جنة الله أمره كوي السلام لماذا كرد انتين الله ينقيا سبحانه وتعالى. الكريمة في بيتك بشارو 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 بشوي هذه برشد القرآن كله قلي جري السفر هذا واحد كبر نساء القرآن كي علوم تإسلام كأديو أوجود هوي جاجا أما قوة هذا شباب دوستي أونلاين كي برشد القرآن كي علوم تإسلام كدروس دوسة تحانها وبحين أيوة وحكم إذا برشد القرآن كي هي جاجا علوم تشريع هذا تربية أوبك يلو قد عربي جا قراءات كقرآن كريم كي برشد الصلاة دا إسقرشت واي سعطاء وحفافهين إنسا سدر كلا حليل تلفنا دا إيعوان دا كوم وقنا